الرحمن الرحيم. الحمد لله إلهي باب مهضة والصلاة والسلام على رسول الله. ما أنت واحد كم تاعي معلومة تاريخ جاي سومالي لان سومالي لان ما أنت طلابه هرمرة أي قاضي لأن السياسة دا نبت قرية دا سومالي لان دون ما أنت واحد كوجل استهاول عروس وأنا دلال كالاعتراف سيني هاي إن قدر قرب بدن كود أنا قارب تانا أود أن لا نهرب كده رأيكم أي نقارن إلهي مهدي ونقارية كلمة إلهي عيد كلو إنه هو أول شيء كرتانا مشرته قال ده إلى هاي نسيجي كل كوابات وحنو ما نقيا شعبي كسومال لان مل أي شو جنبه مر لباتك وحنو ما نقيا حزبي هذا قرنك سد هذا حزبي كل مية يا وطن يوي قرطما تاجريا شو ذي ما دحدو دبا سلحة على له وطن اللي مله نبت قرية له مستقبل أورد له أي أطر تمام وياهم قاله وحكرون ما نقيا جودي كدور شو يكقرنك oo culays weyn ku dhacay iyaga iyo shaqaalahooda iyagana waynu mahadnaqayna hawl aan qiyaas karin baa ku dhacay iyo barasho buu ah iyagana aad iyo aad baan u mahadnaqayna waxaan u mahadnaqayna ciidamada qaranka Soomaaliland oo runtii inoo suurta galiyay dal jira xuduudaha daafaca gudiisa kala nabad gala tartanka inta la galana iyaga oo naftooda horayaala oo xaasaskoodii carruurtooda aan danayn ee ta qaranka horaysiya iyagana ugu mahadnaqayna waxaan u mahadnaqaynaa saaxiibada Soomaaliland ee caalamiga ah ee dawladda leh ee leh hadii la urur leh dhammaantood taageerada ay nasiyeen ee aqoon leh ee waana leh ee dhaqaale lehna waan ugu mahadnaqaynaa ugu dambeyntii waxaan u mahadnaqaynaa waaxda warbaahinta Soomaaliland saxaafadda oo intii uu raas socday iyo intii ka dambeysayba mar walba dhinaca qaranimada iyo danta guud ka ilaalinayay oo la hawlgala shacabiga warar sugan iyo qaranimo ilaalinayayna waa mahadnaqayna waxaan si gaar ah ugu mahadnaqayaa labada xisbi oo cod iyo wadan oo labada xisbi oo muddo kara madaxdooda iyo taageerayaashoodu ay yihiin gaar ahaan waxaan ugu mahadnaqayaa xisbiga kulmiye oo ah xisbigii isoo sharaxay gudihiisa ila hawlgalay gushareedii maanta waxaan leeyahay xisbi gaar ah ma guuleysan saddexda xisbi oo guuleysteen Soomaaliland baa guuleystay maanta ma nihin annaga iyo idinka waxaanu nahay innaga oo Soomaaliland wax kasto Soomaaliland ka tirsato qardo fog bulad buu yimaadaa qoyskaas khilaaf abiye ila hooyo iyo inan laba baa cimshir wada leh xisbiga danta inta laga qaran ka hadlayo waxaan xaqiiqsanahay xisbi walba iyo hoggaamiyeyaasha Faisal iyo murashax ku xigeenkiisa iyo Cabdiraxmaan iyo ku xigeenkiisa inay u tartamayeen Soomaaliland sidan ay tahay ka wanaagsanaato waxa qulay wadana ahayd in waliba war anaa ku hawshaas aan hayaa tayda hore loogu maraya walaaltinimada dal isbal lagu tartamay xumaan iyo xisb umadda kala culaysiyo midna umeynaan gaay saxaafadu la saasay dhexra ku tahay maanta tan tibeen hayna waa qasab kubadda yarad aragtay hadii qolada laga badiyo qolada laga badiyo way yaraan qabmiyoota waa bini aadmi waa wax inoo abuuray hadii xisbi wax diidan yahay waa doonaynaa walaaltinimadiisa Soomaaliland aan soo horo mar mayso hadaynu kala tirsano cadawgeena badanaya walaalkeen kii wax tirsanayaba baaq nabadeed gacan walaaltinimo iyo waxaynu seen u dhameysan jiray aan dhameysano ayaynu u baaqaynaa oo ugu diyaar garoobayna waxaan ku soo koobayaa Soomaaliland maanta intay wada leedahay ee heshiiska ku tahay ayaa ka badan wax isku sheegi karto Soomaaliland waxay leedahay cadow qura oo dhammaanteen inala wada cadowa Soomaaliland waxay horumari kartaa marka ay soo maadaan aniga oo maanta ummaddu karaamaysay oo cod ku badaysay maaha inaan kaliya guuleystay waxay la guuleystay murashaxii wadani iyo kii u cidba labadaba waxaan ka qabsanayaa si karaamo leh oo wadaninimo ah inaanu soo maadno dalkooda maamulo qadarintooda iyo miisaankooda la siiyo waxaan ku soo koobayaa oon ugu dambeysinayaa dalkeenna horumarkiisa iyo waxay noo balanaa midnimadiisa dhexdeena kubadda wada ciyaaro xarragan inaagti garoonka markana ka baxna walaal kubadana wada ciyaaro meel ay tahay nin kastoo wax tirsanaya urur kastoo wax tirsanaya qof koox xisbi waxay tirsanayaan waxaan diyaar u ahay inaan la dhameeyo walaaltinimo waa la yidhaahdo maratay gacan qabow
oo walaaltinimo u fidiyo isdhegaysano waxa leexi garab yeeshaan la siiyo weliba wixii culaysa anigu aan qaado waayo anaa lay kalaameeyey anaa laygu leeyahay inaan wixii haddii cidigu tirsanaya in aniga lagu tirsado iyo xisbiga kolbi ahaana saasaan diyaarnahay ugu dambeynta waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya iyo xukuumaddiisa oo maanta halka aynu joogno ina soo gaarsiiyey nabadgelyo iyo culayska intaa laygay qaadeen waxaan qodobkayga ugu dambeeya waxaanu tacsi u dilaynaa dadkii nagaga dhintay mudaaharaadyadii waagii dhaweyto oo runtii nasibdarra ahayd inay cid inaga dhimato kuwii dhaawacmana ilaahay caafimaad degdegaa siiyo waxaanu ku ducaysanaa su-aalahan oo mida horumarka cadowgeena oo farxin cadowgeena oo jaba soomaalilanda guulaysta oo la soo nimaadno dalkeenna horumarino wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu